bal ka waran xaaladda caafimaad ee isbitaalka xilligaas abaxnay waa surprised iyo meel isbitaal ah oo maxaan ku dhahdaayay aanay dawo oolin really obvious Uffo or no Uffo, that there will be an explosion. Waxay ila kulmay oo haayeen siyaad bare waliba si kala qaybsan oo tiimkaagii asxaabtaadina gaar ula kulmay adigana gaar ula kulmay kulankaa maxaa ka dhex dhacay